ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa xilkii ka qaaday xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka kadib markii warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu sheegay in ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyagoo ku milmay siyaasadda isla markaana ay baal mareen xeerka anshaxa doorashada warqadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa waxa warbaahinta u akhriyay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya maxamed ibraahim macalimow markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka ku meelgaarka markii uu tixgeliyey go'aamadii ra'iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hoggaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda isla markaana baal maray xeer anshaxa doorashada markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalad ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyadooda u isticmaaleen ujeedooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad waxa xilalkii iyo xubnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin kow xuseen laki maxamed maxamuud labo axmed saciid samatar saddex maxamed faarax xirsi afar nimco axmed cabdi shan cali maxamed faarax cali seeko lix cabdiraxmaan maxamed cali toddoba maxamed ciise heybe qodobka labaad waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey waxaana ay kala yihiin kow ismaaciil maxamed axmed labo fardowse mataan buule saddex ayaanle axmed cabdulle afar bashiir axmed yuusuf shan xasan axmed dhicisow lix axmed barre maxamed toddoba maxamed cawil warsame qodobka saddexaad waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka ilaaliyaanna madax bannaanida kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda qodobka afraad xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya waana uu saxiixay abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.